الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وعنا وناكسن داوديال كسر دوادا ورقة تلفزيون كقرن كجمهورية الصوماليلان. قطبة داوديال ورقة ندين هاي نوجود دور كرهون لنا وحاكم ذا. مدحونا كحجين كالصوماليلان يوفتي وجامنا يا كل الله يشيء شالية الصوماليلان مقالة مانشستر دلك إنجليز كا. وصير كقرشين تقرن كالصوماليلان يماير كعاصمة هرجيسة يا كل الله يشيء مسؤولين تعاصمة ستوكهولم دلك سويدن. قدوميها حسب محافظ ككلمية موسى بيحي عبدي وحو خطبة جدية شالية الصوماليلان مقالة كولومبوس دلك أمريكان كا كواسي ود بلدقي مناسبة دي سيدة دي طبعا كمي كواسي داوديال وقار كميدا قطبة وركان دين هاي نوجود دور كورونا هاتم واحد ديار جرودان يجو فافاسن مدحونا كحجين كجمهورية الصوماليلان يوفتي وهجامنا يا كل الله يشيء شالية الصوماليلان مقالة مانشستر دلك إنجليز كسيدة وفافين توركانو كوسو ديري وري عثمان محمد جامع مدحونا كحجين كجمهورية الصوماليلان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيليعي يوفتي وهجامنا oo ayaamahan ba ku sugnaa dalka Ingiriiska halkaasi oo shacabka qurba joogta ah ee reer Soomaaliland ay kula qaadanayeen xusidda maalinta weyn ee 18 May iyagoo horena u soo maray magaalooyinka London, Birmingham iyo Bristol ayaa haddana ku sugan magaalada Manchester halkaasi oo ay kula kulmeen shacabka reer Soomaaliland ee magaaladaasi isagoo mudane Saylici la hadlaya shacabkiisana waxa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay dhamaantaya aniga waftiga ila socdaba waxaan marka hore aad iyo aad ugu hambaleynayaa guddiga qabanqaabada iyo dhammaan jaaliyaddan reer Soomaaliland ee ku nool magaalada Manchester ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ee noogu soo dhaweysay halkani waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda sida fiican loo soo agaasimay iyadoo maanta ay ka mid tahay dabaaldegyadii astaanta qaranka loogu dabaaldegayay waxa farxadda labaadii ah anigoo noqday maanta runtii mas'uulkii u horeeyay ee yimaada halkan Manchester ee madaxweynaha ama madaxweyne ku xigeen ragga xilka ugu sareeya qaranka inaan noqdo halkan maanta inaan imaado inaan mas'uulkii u horeeyay farxad labaad bay tahay iyadoo farxaddaasi ay labaynayso walaakay madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo calafku maanta na wada keenay in qaranka Soomaaliland ka talino magaaladiisii jaamacadda uu ka jiray inaan maanta imaado taa qudhida farxad labaad bay tahay عثمان محمود جامع تلفزيون كقرن Soomaaliland Manchester وزير قرشينتا قرنka Soomaaliland iyo maayirka caasimada Hargeysa ayaa kulan la yeeshay mas'uuliyiinta caasimada Stockholm ee dalka Sweden sida uu faafahinta warkan ku soo diray wariye Cabdikariin Dalmar wafdigii golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa kulamo la yeeshay guddiga golaha deegaanka ee magaalada Stockholm ee cariga Sweden kulankan oo ka dhacay guriga looga arrimiyay magaalada Stockholm ee cariga Sweden ayaa wafdiga golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxa kulanka ku heliyay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire sidoo kale maayirkii hore ee magaalada Hargeysa Maayir Jiciir kulankan ayaa labada dhinac ka wada hadleen qorshayaasha magaalada Stockholm ay doonayso in ay wada shaqeyn buuxda ay la yeelato magaalada Hargeysa iyadoo labada dhinacba ay soo bandhigeen fikradaha markaa waafajin kara ama sida ay ku suurtoobi karto in ay labada magaalo ay yeeshaan wada shaqeyn buuxda oo mustaqbalka foga wafdiga golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo uu u hadlayay maayirka magaalada Hargeysa ayaa maayirka waxa uu ka dalbaday magaalada Stockholm sidii ay waxyaabo fara badan uga la shaqeyn lahaayeen oo ku saabsan dhinaca adeegga bulshada halkaas sidoo kale waxa ka hadlay isaguna wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo u sheegay golaha deegaanka ee magaalada Stockholm in xukuumadda Soomaaliland ay diyaar u tahay inay wada shaqeyn ay yeeshaan magaalada Hargeysa iyo magaalada Stockholm maayirka magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay kulankii dhex maray isaga iyo golaha deegaanka ee magaalada Stockholm ayaa waxa kamid ah ereyadiisi sidan kulamada ku ugu muhiimsan waa jaaliyadda reer Soomaaliland oo si aad u qiimo badan loo soo dhaweysay aan mahad badan uga celinayo ilaa xalay ilaa shalay podcast inuu soo dhaweynay oo aad u dadaalay kulamada kale waxa weeyaan ganacsato oo Swedish oo kulanay kii ugu muhiimsan oo ahaa ka dawladda hoose
oo ahaa mataaneynta labada caasimadood maamulka ugu sareeya qaybo ka mid ah ayaan weli kulanay si fiican way noogu socotaa iyadoo aanu baahiyaha iyagana u gudbinay iyadoo laga wada hadlayo imika xafiis laga furi doono Hargeysa oo ah Center for Local Development and Diaspora oo ah dadka usoo iskood doonaya inay wadankii usoo degaan wax ka qabsadaan u shaqayn doona oo maalgelinta ka shaqayn doona laguna caawin doono wixii ay u baahan yihiin iyadoo taa dawladda muxuu ahaa Stockholm ay ka qayb qaadanayso hawshaas si fiican bay noogu socotaa waanu wadnaa kulamadayada qayb baa harsan ilaa bixitoora hadii la hayraana inaanu soo gabagabayn doono taas filaya waxaa jira Cabdiraxmaan maanta inaad kala hadashay qolada adiga wafdiguba يعني dhalinyaro fara badan oo reer Soomaaliland ay shaqo la'aan aad u saameysay loo baahan yahay in ay dawladda Sweden ay ka caawiso in gudaha wixii ay ku caawin karto ay magaalada Stockholm aad ka kaashataan marka dhibaatooyinka ugu faraha badan ee aad u bandhigtay ee aad maanta uga warantay ee xagga dhalinyarada Soomaaliland ku nool ah maxaa kamid ah runtii waxaan u bandhignay inay dhalinyartii ay tahriib badan galeen hawlo badan oo sharci darro ay gelayaan iyaga oo badaha ku leeyanaya markaana in shaqaabuur gudihii ay nagala caawiyaan aan sameeyno shaqaabuurkaas oo badanka aan doonin inaan uga faa'iideysano si magaaladana loo qoxin lahaa bilicda magaalada haday noqoto mashaariic sakari adiguna bal ka waran wafdiga Soomaaliland ka yimi ee maayirku hogaaminayo ee maanta ku sugan Stockholm la'aantiin horta kullay warar fara badan amba xogta maanan suurtagal noomay noqotay inaan gaarsiino shacabkeegi waxaan mahad gaar ah u naqayaa walaalkay Mustafa Ismaaciil oo isaguna hawshan muddo 4 sano ah ka shaqeynayay inta kale Soomaaliyeed Saadiya waxa aan ku oran karaa annaga maanta guul weyn bay noo tahay haddana nahay daladii guud in ujeedadeedii iyo hawshan ku soo jiray ay meel fiican noo maray dalmar telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Stockholm cariga Sweden gudoomiyaha xisbiga maxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad u jeediyay jaaliyadda Soomaaliland ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka kuwaasi oo u dabaaldegay munaasabadii 18 May sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Cabdiqaadir Almis gudoomiyaha xisbiga talada dalka Soomaaliland ee kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi oo wali ku guda jira socdaalku ku mareeyay wadanka Mareykanka ayaa la kulmay jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaana uu kala qayb galay xafladii 18 May sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay madax banaanida Soomaaliland gudoomiyaha waxa socdaalkiisa ku wehelinayay wakiilka Soomaaliland u fadhiya wadanka Mareykanka Rashid Gaaruf gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee dalkaasi injineer Xaashi Ismaaciil Aadan iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warbixiyay taariikhdii iyo halgankii loo soo maray 18 May iyo madax banaanida Soomaaliland gudoomiyuhu waxa uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliland loo soo maray muddadii 22 sanada ee madax banaanida haysatay Ohio assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ohio waa mahadsantii Columbus waa mahadsantii caawa waxa farxad iyo qadarin iyo sharaf ah inaan kala soo qayb galo reer Ohio xafladan sida quruxda badan loo soo agaasimay iyo dadkan sharafta badan ee caawa isugu yimid dabaaldegii xuska 18 May aad iyo aad bay farxad igu tahay sida meesha u soo qaabqaabseen golaha iyo sida noo soo dhaweyseen iyo wadanadeeda ka muuqatana waad ku mahadsantiin waxay halkaasi ka hadlay xubno kamid ah jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio afayeenka madaxtooyada Soomaaliland iyo saraakiil kale oo dawladda ayaa booqasho ku tagay dalka Sweden iyada oo ay magaalada Stockholm ee cariga Sweden ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka socda xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa wafdigii magaalada Stockholm joogay ku soo biiray afayeenka madaxtooyada Soomaaliland sidoo kale gudoomiyaha wargeyska Dawan haddaba afayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo aan wax ka weydiinay
safarkan ay ku yimaadeen dalka Sweden ayaa waxa uu ereediisi ka mid ahaa sidan weynalah aad iyo aad baan si qiimo iyo sharaf leh halkan u mahadnaqnaa sida qiimaha halkan loogu soo dhaweyseen muddo todobaad waxaanu joognaa Oslo Norway waxaanu kala qayb galnay dabaaldegii sanad guurada Madinada 18 May ayaanu kala qayb galnay intii ka dambeysana jaaliyadda halka ku dhaqnay Oslo ayaanu kulamo la yeelanaysan waraysi iyo isku dhaafsano oo dalka uga warnay iyana inoo warraman duruufooda iyo xaaladahooda kullay laba shaqo halkan joogi doonaa inta halkan joogana kullay cidaan wax ka dhawanaa farxad bay noo tahay inaan halkan ku soo maro sida dhuxuliyiin sheegay waxaan muddo 10 cisho ku dhow joognay magaalada Oslo dalka Norway halkaas oo kala qayb galay damaashaadkii iyo dabaaldegii iyo fantasiyii loo sameeyay munaasabada la weeraatay guurada ka soo wareegtay maalinta goonistaagga qarnimada Soomaaliland ee 18 May dadweynaha reer Soomaaliland halka ku dhaqan runtii farxad bay noo tahay waanu jeclahay inaan aragno dadka reer Soomaaliland ee muwaadiniinta ee ku dhaqan dalka Sweden mudadire oo kamid ah wafdi fuudi ilaa saaka ku soo qulqulaysay soo dhaweentooda aad uga qayb qaatay madaxweynaha dawladda guud ee Sweden bal mudane Xuseen adiguna ka waran wafuudan Stockholm inaad u timid bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeyaan maanta marka hore waa dan loo dhigay waxay leeyihiin maayarkii wafdi hogaaminayo imankana waxaynu leeyahay madaxweynaha oo gudoomiyihii madbacadda qaranka dawan wargeyska dawan ruuxan saydiyo dhuxul waa ragda caano loo garanayo waana ku faraxsanahay inay nala arkaan duruufaha aan ku noolnahay dawladda jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool dalka Sweden aad baan ugu faraxsanahay waana soo wareysan doonaa warbixin buuxdana way la noqon doonaan waana aad baan ugu faraxsanahay inay baadeen maanta dalmar telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Stockholm cariga Sweden wasiirka hawlaha guud iyo guryeynta Soomaaliland ayaa sheegay in wasaaradda hawlaha guud hoos u maamuli doonto dhulka danta guuda sida uu faahfaahinta warkan ku hayo Maxamed Jaamac Garas wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Cabdi Xaabs iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda hawlaha guud oo si wada jir ah shirkaad ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay dhul dan guud hore loogu talagalay ciidamada badda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dawladda hoose si khaas ah ugu wareejisay shirkad gaar ah sida uu tilmaamay kusimaha gaasmaha guud Maxamuud Maal Cali dowsad samaysay 24 ciidanka baddu waka 24 uu maayar ku xigeen ku leeyay waa wareejiyo way dhameystiran yihiin waxaan idin tusi doonaa sibidhaanu soo qaadnay iyo qalabaan soo qaadnay oo halka yaala afarta baloog ee bartanka ugu jira 24 baloog ee barakacayaasha loogu talagalay waxa la siiyay shirkadda Daryeel la yiraahdo iyadoo dhisaysana waan ka soo qaadnay sidaa daraadeed wasaaradda hawlaha guud waxay ku dadaalaysaa sharciga law number 17 na dhigaya dhul dan guud muwaadin beer leh oo beertiisii ay gaadhay townshipka magaaladu oo beertiisii noqotay 300 oo balood 100ka balood ee danta guud looga jaro sharcigan wuxuu dhigayaa meel dan guud muwaadin looga jaray inaan muwaadin kala la siin wasaaradda hawlaha guudna waxay ka hortagaysaa in qodobka la jabiyo oo dhulkii danta guud loogu talagalay inuu dantii guud noqdo principalka wasaaradda hawlaha guud waa ka haddii cid ka cabanayso iyo haddii ay cid dhibaysaba wasaaraduna mid ay ka laabanaysa maaha haddii anaga iyo dawladda hoose aan ku kala hagaagi weyno sharcigan hor yaala waxaan la gaari doonaa anaga iyo dawladda hooseba cid baana maamusha wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guryeynta ayaa si rasmi ah u xayray dhul ku yaala degmada Maxamed Mooge oo dawladda hoose hore u siisay shirkad gaar ah waxaana wasiirku u soo jeediyay gudoomiyaasha gobolada iyo maayirada degmada dalka inay u hoggaansamaan xeerka xaqa u siinaya wasaaradda hawlaha guud inay maamusho qorshayso dhulka danta guud dhulka beeraha ah ee dadku leeyahay shacabku leeyahay xeerku wuxuu qeexayaa in 30% laga jaro beerta oo dan guud looga jaro dantaa guud waxaa gacanta ku haynaysa dawladda dhexe oo wasaaradda hawlaha guud ka mas'uul tahay ma bixin karaan dawladda hoose
waa inay ogaadaan inaanay bixin karin oo ku takrifali karin oo hadda ay de wax badan oo ay ku takrifaleen baa jirta oo ay bixiyeen oo iyagu dib u iibiyeen dantii guud wixii ahaa maantana magaalada laga baari karo oo la ogaan karo marka waxaan leeyahay yaanay taabanin wixii dan guud ah ee dhulka beeralayda ah markay magaaladu gasho ee laga jaro dantaa guud dowladda dhexe iska leh waxaana ka mas-uula wasaaradda howlaha guud dhulkaas waa xayiran yahay dhagaxda lama dhigi karo muxuu ahaa ciddii lahayd unbaa la siin karaa ee sharcigu u qeexayo kasta kale waxa uu wasiirku sheegay inay daryeel fiican u samayn doonaan wadooyinka dalka si looga taxadiro shilal badan oo dhaca bedeli doonaan haadkii hore ee baabuurta hore u mari jireen maxamed shamac garas cabdi cumar jibriil telefishinka qaranka somalilan magaalada hargeysa weli caasimada somalilan ee hargeysa waxaa kusoo qulqulaya ciyaartooyada gobolada somalilan ee ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha gobolada somalilan wasiirada dibudejinta iyo howlaha guud dhalinyarada iyo ciyaaraha somalilan سليمان أحمد عيسى عقل توسي أحمد عبد حاب سيدي علي سعيد رجل قال كم إذا ورد بالشدة يا وحي دولة كم مجال هرجيس كسر ويين حلك كبد عقد قبل كبوه الله كواسو كقيب قارن دونا عيارها قبل هذا سومالنا عيارتو قاسي قبل كاسو ديار واه إن يدور في فرعون كيقيب قاطان عيارها قبل هذا سومالنا وهرجيس استاديوم قبل لعب دونا لبضة بشتون ومعلومة كوباني كارسيين وزير كدبدجينta Soomaaliland Saleeman Axmed Ciise Xagle Toosiye oo hadal soo dhaweyn u jeediyay ciyaartooyga gobolka Buhoole waxa uu rajeeyay in guulo wax ku walaay ka soo hooyaan ciyaaraha gobolada Soomaaliland waxaanu yiri ciyaaruhu waa waxa dadku isku barto oo la isku dhaxgalo 22 ciyaartooy iyo tababarahoodii iyo xogayihii gobolka yaa meesha maraya waxa u yimaadeen in ay taageeraan barnaamijkii nabadda ee aanu wadnay inay ka qayb qaataan ciyaaraha ka dhacaya bilaamaya 2 Juun caasimadda iyo in ay badiyaan oo waliba qaadaan koobka waxaan rajaynayaa haddii alla ka dhigo in ay waa markii u horeysay inay guul la noqdaan baan rajaynayaa haddii alla ka dhigo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland mudane Cali Saciid Regel ayaa sheegay in tallaabo xagga hore loo qaaday ay tahay in goboladii Soomaaliland oo dhan ay ka qayb qaadan doonaan ciyaaraha gobolada Soomaaliland Buuhoolna ay ka mid tahay kuwa sida niyad samida leh door muhiim ah ka qayb qaadan doona ciyaaraha gobolada Soomaaliland iyo in dadku isdhex galaba la doonayay ciyaarahana waxaynu ugu talagalnay 13 gobol ee Soomaaliland dhammaantood inay ka soo qayb galaan oo yimaadaan dhammaantoodna halkaas la isugu keenayaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland arimaha bariga Soomaaliland Fuad Aadan Cabde xubno kamid ah siyaasiyiin iyo ciyaartooyga gobolka Buhoole ayaa dareen farxadeed ku soo dhaweeyay in Buhoole ay ka qayb qaadato ciyaaraha gobolada Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad saaka Hargeysa joogtaan inaad arki doontaan dadku inuu isku mid yahay wax farqihi inaanay u dhaxayn dhibaato inaanay jirin waxaad war celin doontaan intayada Hargeysa joogtaa inaanu madax nahay inaanu laandheero nahay inaan cid naga adkayn baad arki doontaan idinkuna sidaas la midaad noqon doontaan cuqdadu way idinka bixi doontaa nabad baad la noqon doontaan gudoomiyaha gobolka Daadmeel Jamaal Xuseen Hurre oo weeliyay isku duwaha ciyaaraha gobolka Daadmeel oo si khaas ah ugu warramay telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa ka warbixiyay diyaargarowga buuxa ay ka sameeyeen ciyaaraha gobolada ay kaga qayb gali doonaan caasimadda Hargeysa oo waqtigan ay ku sugan yihiin gudoomiyaha gobolka oo ka hadlay arrimahaas waxa uu yiri ciyaartooyga oo dhan si ay ugu sii ciyaar bartaan in ugu sii aalminteeyaan garoonka weyn ee lagu qaban doono ciyaarta taas oo aanu ugu talagalnay in ay ciyaartooydu ay si xooga ay sanadkan uga qayb galaan ciyaaraha oo aan ku rajaynahay runtii waxaan dhammaan bulshada gobolka Daadmareed aan ugu baaqayaa inay naga gacan siiyaan dhiirigelinta iyo taakulaynta in ciyaartooyga oo runtii sanadkan ciyaartooy aad u xula ay noo ciyaarayaan inaan kaalin mugle ka galnaan aan ku rajaynahay ilaa koobkaba aanu rajayno inaanu haleelno kasta kale gudoomiyaha gobolka Daadmareed ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliland ganacsatada qurbo joogta inay ka qayb qaataan dhismaha wadada isku xidhi doonta Hargeysa iyo Oodweyne iyo gobolka Togdheer isku duwaha ciyaaraha ee gobolka Daadmareed ayaa dhankiisa ugu baaqay shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi inay gacan buuxa ka siiyaan ciyaaryahanada u safan doona ciyaaraha gobolada dalka
ee gobolka daadmare. wararka kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah safiirkii hore ee waddanka Soomaaliland u fadhiyay dalka Ireland ee dawladda Daahiriyaalka ahayn Cabdifataax Siciid Axmed oo ku sugan waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wareysi gaar ah oo siiyay telefishinka qaranka waxa uu ka dhawaajiyay in dalka Soomaaliya madaxdiisu ay jabiyeen heshiiska qodobkii 7 ee labada waddan ay ku kala saxeexdeen waddanka Tugriga magaalada Ankara isagoo safiirku tilmaamay in heshiiskaas ay jabiyeen kadib markii madaxda Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen ereyo badan oo deelqaaf ku ah heshiiskaasi isla markaasna ay dacwado badan ka gudbiyeen waddanka Soomaaliland laakiin marka waxaad moodaa ayaan daro in xukuumadda Soomaaliya ama 18 May socotay madaxweynaheedii Soomaaliya Xasan Sheekh uu yiri ma ogtahay wax caadifad ku dhisan runtiina ay tahay wax runta aad iyo aad looga xumaado nin dhanade waddan matalayo madaxweynaha jaarnahay oo de siyaasina sheeganay hadallada noocaas oo kale ka soo baxaan runtii waxaan u arkayaa ama dadka diblomaasiyadda ku jira waxaan ay yiraahdaan below the belt wax ka hooseeya suunka hoostiisa siyaasadda marka waana runtii dhanode qaran dhan oo soo jiray oo taariikh lahaa oo 35 dawladna 1960 ka ictiraafeen oo ka horeeyay Soomaaliya oo shantii Soomaaliyeed doonayay oo Soomaalinimadana maanta u sheeganaya kaga horeeyaba in barigaade moogtahay ay ku doonayeen shantii banatamaad inuu maanta ku sheego wax caadifad ku dhisan runtii wax aad looga xumaado runtii sidoo kale safiirka Soomaaliland u fadhiyay jiray waddanka Ireland Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu bogaadiyay siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay uu ku hogaaminayo waddanka Soomaaliland isagoo uu sheegay in siyaasadda Soomaaliland arrimaha dibadda ay marayso halkii ugu wanaagsanayd abid qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Soomaaliland ayaa tababar uga furmay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil sida uu faahfaahinta warkan ku soo diray wariye Muxtaar Cabdiraxmaan furitaankii tababarkaasi hadal uu ka soo jeediyay agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha dawladda Professor Maxamed Milxille Boqorre ayaa waxa uu ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay xildhibaanadaasi golayaasha deegaanka ee cusub isagoo tilmaamay in aanu ahayn tababarkii ugu horeeyay ee noociisa kala ah ee ay ku qabtaan degmada Sheekh balse waxa uu tilmaamay inuu yahay tababar socday laguna qabanayay degmooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland marka hore horta tababarkani waxa weeyaan waa kii hogaaminta in hogaamin fiican loo sameeyo habka ay ku shaqeynayaan qodooyinkan la yiraahdo muxuu ahaay xildhibaanada la doortay ayaan rabnaa in muxuu ahaay halkan laga bilaabo oo socon doona 12 cisho waxay nigu jiray qolo ceeri gaabiya laascaanooda wali inama soo qaybaa meel balix baa ka imaneysay wali inama soo gaadhin ilaa bari waan eegayna dii kalena dawaynu socodsiinaynaa waxa weeyaan muddadan inta leeg baalkan in soconaya maxadku waxa weey horta tababarkan waxa soo qalqaaliyay UN Habitat iyo wasaaradda dakhliga waxaana bixinaya oo muxuu ahaay implement gareynaya ama muxuu hawsha fulinaya waa maxadka tababarka shaqaalaha dawladda oo ah maxad loogu talagalay inuu fuliyo ama kor u qaado xirfadda aqoonta shaqaalaha dawladda waxa uu soo jeediyay xildhibaanadaasi ka qayb qaadanaya tababarkaasi inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo tababarkaasi waxa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh Ibrahim Cabdillaahi Cabsi oo isaguna si weyn u soo dhaweeyay tababarkaasi ay ka qayb qaadanayaan xildhibaanadaasi kala duwan ee golayaasha deegaanka isagoo tilmaamay inuu tababarkan uu ahmiyad weyn u leeyahay howlaha ay gacanta ku hayaan isla markaana ay mas'uulka uga yihiin bulshadii soo dooratay waxaan uga jeedaa waxa weeye inaan la is odhanin inuu waa seminaaradii yaryara Muxtaar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland Berbera xildhibaano ka mid ah golayaasha deegaanka ee magaalada Oodweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso wadada isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa Burco iyo Oodweyne sida faahfaahinta warkan uu ku hayo wariye Muuse Saleebaan dawladda hoose ee degmada Oodweyne oo muddooyinka u dambeeyay ku hawlanayd sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd wadada isku xidhaysa magaalooyinka Burco Oodweyne iyo Hargeysa ayay maanta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo uu hormuud ka yahay maayarka degmada Oodweyne ka warbixiyeen hawlaha wadada iyo sida ay u socoto iyagoo maayarka iyo xildhibaanadani baaqna u diray qurbo joogta iyo ganacsatada reer Soomaaliland kuna booriyay inay si hagar la'aan uga qayb qaataan maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri maanta noo farxaday in maanta tahay taariikhda 18 bishii shanaad ay dib u bilaamato wadadii hore la dhigay runtii dayactir badan ka muuqday runtii maamulka cusub iyo golaha deegaanka cusubna qaateen inay markii koowaad wadada daamurka la saaro Oodweyne ay marto oo runtii golahani nasiib u yeeshay kuna rajo weynahay inay dhawaan la dhigi doono wadada daamurkii si habsameen u socoto runtii iyadana waxa noo farxada
in la wado 3 kiiloomitir oo runtii xagga dhinaca bariga magaalada laga wadaa oo runtii ahayd meelihii ugu xumeyd ee baabuurtu had iyo jeer ku rafaali jireen dadka u kala goosha goboladaasna ay runtii ka dareemi jireen dhibaato weyn in iyadana gacanta lagu hayo kuna rajo weynaa in bisha lixaad ay dhammaystirto maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna sharaxay inay wax ku soo darsadaan wadadooyinka meel daliyadood meel kasta joogaan inay ka soo qayb galaan wax looga qabanayaan uga qabanno hadan doodo saxaanahay anagu oo cagafyadan waxay sameynayaan wadada waa arkaysaan marka intaas u sheegaya dadka qurba joogta ah waxaan ka codsanayaa in wadada nagala shaqeeyo uqaasha ganacsatada waxgaradka qurba joogta si kastaba ha ahaatee wadadan isku xidhi doonta magaalooyinka Burco Oodweyne iyo Hargeysa ayaa haddii ay hirgasho ah mid wax weyn ka bedeli doonta isu socodka gaadiidka isla markaana goboladan u sahli doonta xidhiidh dhow ay yeeshaan Muuse Salebaan Maxamed telefishinka qaranka Soomaaliland mas-uuliyiinta gobolka Gabiley waxa ay howlgallo cayayaanka lagu buufinayo beeraha deegaankaasi ay ka bilaabeen magaalada Gabiley sida uu faahfaahinta warkani ku hayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim maamulka dawladda hoose degmada Gabiley horkacayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley weeriye maamulka gobolka Gabiley ayaa si heer qaran ugu gurmaday deegaanka Carrayamba oo ka tirsan gobolka Gabiley oo laga buufinayay cayayaanka ku dhasho beeraha taasoo ay maanta hay'adda la dagaalanka cayayaanka deegaanka ayaa buufin ballaaran lagu sameeyay deegaankaasi iyadoo ay goobjoog ka hayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka sababka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyadoo gooreen baayarkoodan halkaasi ka soo jeediyay sababka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo sheegay in degmada Arabsiyo gaar ahaan deegaanka Carrayamba ay ugu gurmanayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen beeraleydaasi cayayaanka ku dhalan doona maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo isna hadalkoodan halkaasi ka jeediyay sidoo kale tilmaamay in maamulka dawladda hoose ee xildhibaanadu ay ka go'an tahay sidii degmada Arabsi oo ka madax banaan gobolka Gabiley ay gurmad laxaad ugu sameyn lahaayeen isla markaasina uga buufin lahaayeen cayayaankaasi isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo ka mid ah xildhibaan Maadi Xaashi iyo xildhibaan Aydaruus Cabdilaahi oo hadalkoodan halkaasi ka jeediyay ayaa iyaguna soo dhaweeyay buufintani maanta lagu sameeyay deegaanadaasi ka mid ah ururada bulshada iyo guud ahaanba hay'adda la dagaalanta cayayaanka Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale soo dhaweeyay gurmadkani maanta loo sameeyay beeraleydani kalena barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameeyo dad danyar oo gacan ballaaran ka siinaya xubno uu ka mid yahay Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland taasoo ay maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Sheekh Aadan Siiro oo gooreen hadalkoodan ka jeediyay ayaa ummadda muxsiniinta ee qoyska danyarka maanta u dhisaya guriga dhismahaasi ee laga hirgeliyay magaalada Gabiley Ilaahay uga baryay inuu xasanaad iyo ajar ka siiyo isagoo maamulka gobolka Gabiley ee ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadka danyarta ee loo dhisayo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa iyaguna sidoo kale ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha gurigaasi danyarta Zaal Cismaan oo arkacay dadka danyartaasi ayaa isna soo dhaweeyay gurigani maanta loo yegleelayo oo arkacay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro iyo dadka muslimiinta ee ka qayb qaadanaya dhismaha gurigaasi waa Nimcaan Dheeg Ibraahim TV qaranka wararka daawadayaal aanu ka helayno wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Nairobi waxaa ka mid ah iyadoo toddobaadkii aynu ka soo gudubnay wadamada ku yaala daclada adduunka intooda badan lagu qabtay munaasabada xuska 18 May sanad guurada ka soo wareegtay ee 22aad ayaa wadanka Tansaaniya magaaladiisa Dar es Salaam oo ka mid ahayd wadamadii sida aadka ah looga xusay munaasabadaasi ayaa guddi lagu magacaabay guddida qiimeynta xafladu ay shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyeen mas'uuliyiintii iyo dhalinyaradii haldoorka ahayd ee hawsha ka geystay abaabulka iyo qabsoomidda xafladaasi sida ay warbixinta nagu soo siiyeen
xubno ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Tanzania iyada oo ugu horreyntii shahaado sharaf wadaninimo lagu maamusay ganacsadaha Maxamuud Sheekh Axmed Cali oo lahaa isagu qabanqaabada iyo maalgelinta xafladaasi sidoo kalena waxaa shahaadooyinkaasi la mid ah la guddoonsiiyay dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo iyagu markaasi aan habeen iyo maalinba ka seexan qabsoomidda iyo qabanqaabada xafladaasi iyadoo ay gabagabadiina qaar ka mid ah guddida qiimeynta xafladaasi ay halkaasi hadallo guubaaba uga soo jeediyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Tanzania magaaladiisa Dar es Salaam isla markaasina ku buuriyeen in looga baahan yahay isku duubni iyo midnimo mar walba in looga soo wada jeedo qadiyadda iyo wadaninimada jamhuuriyadda Somaliland dadka reer Tanzania adduunyadu horumar bay gaadhay dal kasta markuu horumaro khawaarijtu way adkaataa inkastoo sanad walba munaasabada 18 May laga xuso wadamada ku yaala dacalada adduunka ayaa sanadba sanadka ka dambeeya ay sii labanlaamayaan wadamada si ballaaran looga xusayo sanad guuradaasi Laahi Cabdi Cali TV-ga qaranka jamhuuriyadda isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar oo ay weheliyeen maamulka gobolkaasi ayaa kormeer ku tagay qaybo kamid ah jiidaha beeraleyda gobolkaasi sidoo faahfaahinta warkani ku soo diray wariye Jaamac Boodacade barasaan ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar Faysal Ismaan Saciid iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer ku soo maray mashaariic dhinaca dalagga beeraha ee ka socota deegaanka Habareesha oo ka tirsan gobolka Saraar kormeerkan oo ahaa mid ugu korgelayeen xaaladaha kala duwan ee beeraleyda iyo dadka ka shaqeeya dalagga beeraha ee deegaamadaasi Habareesha ayaa waxay mid u tageen qaar ka mid ah beeraha sida fiican ay u beerteen dadka beeraleyda ah ee deegaankaasi Habareesha iyo sidoo kalena halkaasi kaga dhigaystay dadka beeraleyda ah deegaankaasi ku dhaqan waxyaabaha ka dhiman ay u baahan yihiin in laga taageero sida dhinaca qalabka beeraha lagu faagto jilida beeraha lagu waraabiyo iyo waliba in loo qodo ceelal ay ku waraabsadaan beerahooda wasaaradda beeraha noo tibi balasaabka gobolka ku-xigeenka balasaabka gobolka aad baan u soo dhaweynaa maadaama ay noo yimaadeen oo baahidayada iyo dantayada ay dee u soo lugeeyeen oo soo taxjiileen marka waxaanu dee u sheegaynaa wasaaradda beeraha dee dadka danyarta ah ee beeraleyda in ay ka caawiso cagafaha mashiin biyaa laga soo qaado male oo wax lagu biyaysto cagaf ma lihin qalabkii kale wax lagu qodanaa ma lihin waxaanu u baahannahay tababar waxaan ku darayaa hadalka hadday sunta cayayaanka tahay hadday saacadaha cagafta tahay hadday tahay biyaha xagga biyahoo naga xuno marka dooga dee annaa waxba la soo bixi karno ceelashii aanan riigag lahayn wax laala wix walba waxaan doonaa wax nala kala qabto aad baan ugu in beerihi waa taasoo gacmahan ku maranaa dee nala maalgeliyo oo nala ogaado oo nala yaqoonsanaado oo dadka intaa leeg baa intay ku dhasheen wax ku dhale habeenaya maalin taagane dee beerahay noqdeen beera dhex bannaan oo wax noqdo ka qabto oo nala sidoo kalena isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar Faysal Ismaan Saciid ayaa u mahadnaqay dadka beeraleyda ah ku dhaqan deegaankaasi Habareesha oo uu tilmaamay inay horumar ballaaran ka sameeyeen dhinaca dalagga beeraha barasaan ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa isaguna dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in dadka beeraleyda ah iyagu tabaca beeraha ku dadaalay sidii u soo saari lahaayeen loo sameeyay horaanu shaqeynay lambar 1 keenu galay beeraha marka lambar 2 keenu galay Somaliland xilliga wuxuu inoo ballan qaaday inuu shaqaale inoo tababaro oo inoo soo kordhiyo wixii cagaf laga helo gaadiid la helo gaari kormeer lagu kormeero wasaaraddu leedahay gobolku joogo la helo waxaasoo dhan wasiir waan sugaynaa ka sugaynaa ballanqaadkaagii weli waan sugaynaa aadna kaaga degdegi mayna waanu ku samreynaa Jaamac Boodacade TV-ga qaranka Somaliland aynaba warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka jamhuuriyadda Somaliland khayarta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudan ee daawanaysay intaasi ayuu ku eegyahay war wixii aan idin haynay tan inta isugu imanayno wararkan mid la mid ah dhamaantii waxaan idinkaga tagaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh